kuxidno badda cas 24 tv yusuf kayse abdullahi xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka yood oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa sheegay in ka xisbiyahan soo dhaweynayaan guddida heer qaran ee kortaga caabuqa coronavirus waxaanu intaas raaciyay hoosta ka xariiqay inuu tiro inuu soo jeedinayo madaxweyne muuse bihi cabdi oo guddidaasi guddoomiye waa xisbiyahan guddida waan taageersanahay waan soo dhaweynayna madaxweynuhu inuu guddoomo magacaabo heer qarana balse talooyin baan doonaya inaan raacino talooyinkan raacinayna waxa weeye guddida madaxweyne waa inay dhakhaatiir aad ku soo dirtaa sida mihnadlayaasha caafimaadka oo kale iyo ururada ka madax ururada dhakhaatiirta ka madax bannaan ururada dowligaah sidoo kale bulshada lafteeda waa inay cid kaga jirtaayo culimmada laftigeeda cid kaga jirtaayo guddidu ay noqotaa guddi dhammaan bulshada soomaaliland oo dhan ay ka kooban tahay waxaa kaloon ku daraya in guddidaa dhaqaale loo sameeyo sidii guddidii abaarahaba ay u gurayee masiibadii abaarahaba dhaqaalaha ganacsatada iyo cid walba laga gurayo guddidaa waa in dhaqaale loo sameeyaa miisaaniyadda wax looga jaraa shacbiga somaliland dhaqaale loo weydiiyaa ummaddu kii hal dollar helaya iyo kii toban dollar helayaba loo guddidaa qaaraan loo gura ganacsatada ugu deeqda si aynu u iibsan karno qalabkan lagu baaro wax qalabkan wax lagu baaro ee fayraska lagu baaro waxau sidoo kale yuusuf kayse uu ka hadlay shidaalka uu sheegay inuu caalamka hoos u dhac ku yimid qiimaha lagu iibiyo halka uu soomaalilandna sheegay inuu halkiisi taagan yahay qiimaha lagu iibiyaa waxaanu baaq dheer u diray xukuumadda gaar ahaan laamaha ku shaqada leh arrimahaasi oo ugu baaqay inay wax ka qabtaan sixir bararkaasi uu sheegay inuu shidaalka dul taagan yahay muddo 18 sannado ama 20 sanno ku dhowaad adduunyada waa markii koowaad shidaalku halkii ugu jabnayd uu gaaro waxa nasiib darro ah shidaalkii adduunyadu halkaa gaaray in innaga ganacsateedeena halkii nagu hayso walaalaa waxaan arkaa waa damiir xumo waxa weeye waa qalbi adkaan dhaqanna way naga noqotay ganacsaduhu marka adduunyada wax kacaana inuu qaaligareeyo markay wax jabaanna uu halkii uu taagnaado waa dhaqan fool xun oo somaliland ku soo noqnoqday waxaan leeyahay war nimankan ilaahay ka biqi maayaan nimankan ilaahay ka biqi maayaan ganacsatadii wasaaradaha shaqadooda ay tahay ganacsigoo kale iyo waa inay tallaabo ka qaadaan waan arkayay wasiir agaasimaha guud ee ganacsiga uu sameeyey tiim miciishadda inay korodha iyan kale baqarada ku wareegaya waan soo dhaweynaynaa xisbiha waan soo dhaweynaynaa guddida balse waxaan leeyahay baqaaradu way badan yihiine way fiican tahay inaad daba gashaan oo ummadda ka ilaalisaan waxaa kaloon idinku darayaa nimankan kootada loogu xiray shidaalku 10 nin ama 11 nin weye taleefona ugu yeedhaan bay ku xidhan oo xafiiskiina ugu yeedhaan oo tiradaan ummadda ka jabiya shidaalka waxaan leeyahay agaasimaha arrintaa deg deg waxuga qabo iyo wasiirkiisaba iyo tiimka qaranka u qaabilsan arrintaa hadalkan xogayaha ayaa kusoo beegmay iyadoo muddooyinka u dambeeyey hadal hayni ka taagnayd miciishadda oo la sheegayay inuu sixir barar ku yimid inkastoo ay xukuumaddu sheegtay inaanu wax iska bedeli jirin qiimaha lagu iibiyo qatar ismaaciil maxamed khadar dhambaal wararka muqbahiya caalamiga badaston 4 tv hargeysa